الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. بقلال مسلمين وفرح سنة يا سوق صوب حي مسل عيد كدقمة رداب يجودها نحريها قحطجا كواس أوساكا أسو جرما ذي جوبها اللجو عيدو عيد ونكسن أو عن فرحات سائد بندري منه مقالة أيضا بس كم عطي وصوب بنا بحنا صوم كسف عم بنا يا بقني الحمد لله ساكا عيد ونكسن ما أماني كدب لبادي الرقعضو دي سنة دهيد وحان مكرافون كورباهين تيستا لده حقا دي بلشدي دماشا دي سي ماانت فرحات بان دري مايا الحمد لله دادا بان ماانتا كوي دي انو يوم مسلمين تقدم ماانتا يدني الحمد لله ماانا معا ماانتا فرحات بان دري مايا حان سلاما مسلمين تقدم ماانا في عم بولي إني الحمد لله حان سلاما والدين تيدي انو عبد السياد محمد دقانا اه او دادا بخصوغان مسلمين تميل اي جوان عيد وناكسن وناكسن او عن حن سلام يا كود مسلمين تميل جوان ودم با سلام يا كود ما حن سلام يا وريه دمان دتك كود ما حن دم با سلام يا الله نبض بان كو ايدني سونكي بش رمضان اي وناكسن الله با نبض نوغو سو دمهي انا وا عافمات قبنو نبض بان كو سو دمهيسن الحمد لله وا وحن لهي لكرن عافماتك درين فرحد يا ريرين اي موجيين مسلمين تيسكو سو بحي maanta oo ciida waxaan salaamayaa kala hooyaday iyo abahay oo maanta ku ciiday magaalada qalaafe waxaan kala aan salaamayaa magaaladeeda gaaris ayana halkan aan salaan uga diraya axmed aadan umar waxaan ku ciinay magaalada dhadhab ee garoonka weyn oo dhadhab ee munaasabadan waa munaasabadul eedul fitri weeyaan ee waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bighayr muslimiinta bishi ramadaan waan soo soonay ee cibaado badan la soo sameeyay قيام الليل صومكي دعادي مسلمين تو أمة الصوماليات مسلمين تنمان حوض دار مايا عبادة إنه وضان إيد مبارك إيد ونكسن وأنا مقعي يوسف ديقال إبراهيم وأدوق مقالة دداب فرحات إيو همبالي يعني أقود بنايا ددوينها ديقان كان دداب إيو أمة الصومالي إيو أمة الإسلام كمالي يكونو شايبو فرحات دا عيدي إيو ونكا إيو همبالي دا نغا نغا قدوما maanta si fiican bay iidi ku dhamaatay hal meel oo ku tukaday dhadhab waa la isku raacay waana taasina farxad weyn ah maana la wada tukadasan malaynayno waxaan kaloo dadweynaha u gudbini in nabadda lagu dadaalo waddanka amni buu ku dhisan yahay in nabadgelyo nabadda in lagu dadaalo oo la midoobo oo la gacmaha la isqabsado oo walaal nahaado farxadda muslimiinta soo soomanayd 29kii berri lasoo dhaafay ayaa laga dareemayaa suuqyada iyo guud ahaan goobaha ganacsiga oo mashquul iyo ciriiri badan ay ka jiraan saddexda xara ee dhadhab maalmar waxaan ka fariisanay arrimahan markii ay ciidda farxadda imaato dadka isqaawanaya ee muusigaha iyo dhaansiyaha ciyaarahayo ee dabaaldega sameeyay lacad ku qaadanaya in la joojiyay oo dawladda amnigeeda ay gacanta ku hayso inaan haddaba ninkan ka warheynno arrintaha ha ku dagmin dawladda tilaab ay ka qaadan kaasaga aan u hambalyeynaa dhamaan ummada maanta ka qayb qaatay ciidda anagoo reer dhaab hal meel ayaan ku tukanay alxamdulillaah ahmedaas waa mideyn fiican waxaan kala u hambalyeynaa ummada muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan aaminsanahay maanta ciidda in la isku wada raacay haday jiraan macnaha dad aan soo raacin ayagana waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala midnimo suuban insha allahu tacaala midaas waa mid mid kale waxaan u gudbinayaa macnaha ummada reer dhaab maanta insha allahu tacaala galabaha maadaama maalin ciid ay tahay anaga dhallinyaraan iska nahay waxaan rajaynaynaa maanta inaan ciyaaro aan sameyno oo ciyaar kubad ah marka dhalinta insha allahu tacaala inay usoo banaanbaxaan ciyaaraha ay ka qayb qaataan dhadhaab iyo koox kale oo dhadhaab ka imaanan ayaa ciyaari doonaan laakiin within dhadhaab sub county ah culimada diinta ayaa muslimiinta ugu baaqinaya iscaafiyaan hambalyana u diray inta waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidan ayada ilaa subxaana wa tacaala rabadlaanka ay soo sooman in ilaahay ka aqbalo muslimiintan ay iscaafiyaan ay midoobaan ay hal noqdaan ninba ninka kale u tacadufo oo maarata ay ku ahaato yaan maarata muslimiintana ku boorinaynaa farxadda muslimiinta soo soomanayd 29kii berri lasoo dhaafay ayaa laga dareemayaa suuqyada iyo guud ahaan goobaha ganacsiga oo mashquul iyo ciriiri badan ay ka jiraan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila dhanka kale waxaa jira qaar badan oo ka mid a muslimiinta xeryaha qaxootiga oy maanta soon u tahay
إن كسو سيدة الحقيقية بيشا لغا أركي غوباي كميدي هين حرادة حقر دير إيو أغو يران لبان ميلودو كميدة ديغان كدداب إيا قيبها كلاي غوبولك محمد بارود حسين ورباهين تيستا دداب.